halkani waa warbaahinta sida waxaan nahay zakariya cusmaan cabdi zakari soomaali waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door qoran wararka dunida hadduu eebaha weyn aali ka noqdo waxaa ka mid noqon doono wasaaradda batroolka oo kulan ka furtay magaalada muqdisho booliska gobolka banaadir oo amray in la kordhiyo howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda howlgal lagula wareegay deegaano dhowr ah oo dhaca maamulka jubbada hoose qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garooba mar kale soo noqod wacana wanaagsan waa 9/3/2022 qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan tali ugu xigeenka ciidamada booliska gobolka banaadir ayaa ka hadlay in la kordhiyo howlgallada lagu wado gudaha magaalada muqdisho taliyaha oo ka hadlay goob la isugu yiri taliyayaasha laamaha amniga gobolka banaadir ayaa waxa uu faray dhammaan ciidamada ka shaqeeya gobolka banaadir inay kordhiyaan howlgallada lagu sugaya amniga waxaa kale oo faray in la soo qabqabto mootooyinka fokonta ah ee ka shaqeeya gudaha muqdisho kuwaasi oo la sheegay in ay ka fuliyaan falal kala duwan gudaha magaalada muqdisho mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada muqdisho mootooyinkaasi dhammaan bulshada soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan mootooyinka ay u isticmaalaan inay noloshooda muxuu ahaay iyo qotoryamkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan in loo adeegsado dhac iyo muxuu ahaay afdub iyo wax lamida dhammaan bilihii lasoo dhaafo waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan dhammaantood waxaa la marsiiyey sharciga intaasi aan kaga dhimaano gobolka banaadir kulan loogu hadlayay sharciga deegaanka iyo taajidinta istaraatiijiyada faa'iidada shidaalka ee gaaska soomaaliya ayaa ka furmay magaalada muqdisho ee caasimada dalka shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee soomaaliya islamarkaasna quseeya batroolka agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka soomaaliya ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirka waxyaabaha ka soo baxay waxaana beeska lagu sameeyey istraatiiji environmentiga looga shaqeynayay 3 basin oo ayaa maaragtay aada ka hor lagu sameeyey seismic data laga sameeyey ayaa haddana waxaa lagu sameynayaa environment assessment oo kale ahaa maaragtay basementka koowaad hobi basin iyo basinka kale oo ah maaragtay qoryoli basin oo maaragtay ka bilowda ilaa iyo hirshabeelle ilaa iyo southwest iyo banaadir intaba isku dhex jirto kan hobi basin uu soo gaaraa ilaa hirshabeelle iyo jubba maaragtay kismaayo basin asagana oo maaragtay jubbaland qaabilsan xataa southwest asagana dhinaca kasoo gaaraya intaasi aan kaga imaano agaasimaha batroolka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan kula wareegay deegaano hoostaga islamarkaasna ka tirsan gobolka jubbada hoose ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan magaalooyinka ka tirsan jubbaland waakana saraakiil ka tirsan ciidamada oo warbaahinta la hadlay aan howlo operation aan ka filinayna waaxyan oo aan ku guuraysanay muddo 7 ee aan joognay aada iyo aada bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guuleystay kontroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aada iyo aada aan ugu faraxnay waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay kormeerkanaguna wuxuu noqday mid guul eh buu noqday oo iyadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo al-shabaab ah intaasi aan kaga imaano taliyahaasi ka warbixinayay howlgalka ay kula wareegeen deegaano ka tirsan jubbada hoose 6 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay doorashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta ku guuleystay maanta inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11-aad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ilaahayaa mahadle nin guulay sanabadanii ka dhammaayay doorashadii muddada dheer la sugaayay oo runtii dad badan muddo dheer sugaayeen oo aan kumid ahaa oo ilaahay guulay ani shakhsiyadday
إيديدا أرضي إلهي كما هم نجاي ما يكلم ما هذلا لكن الدور دي كين الدور دي إلا كين الدور نبا أنت أحسن كين ما نحلب أنا بس ما أنت هلا دورته قدومي هدك ما ذكرنا أي أمري سلمركزنا أمر دول دقي شعبك دك ما ذكرنا أو إني فران ودوينك ووين هالكاسي ودوينك خار دك ما ذكرنا أي أحكو بحرن وحاو سيدو كالي أمري إذا ماذا أمانك إني فسح ويهين إني قبطان قف والبقو لدي كو أمنك قود إذك ماذا كاران تتكدن إذك ماذا كاران عاو ملاح آن مريني إي ودوينك آن مريني وح نلا أو كشيدن ملاح وحان لأي عدو البيس حسابي إنتا لو حسابينين وودوينك إلا فرو وإن لالك الله شيدو قريها كريدة لكريها إني أيضوان الله مرسيني شرعي عد إيد أغواني ككريسا hantida day ku weeyeysa ayadana waxa noo labeeyo rag ciidamada ah ee qoryaha la lugay haay ciidamada abniga waxay u fasaxan yihiin nin alaale ninki aanan sharciiga in nidaamka ku taagneyn in qorga kale wareegan because sababtoo ah waxa abni xumada keenay waa asaga waxaan leenahay ninki nidaam ciidan dhowraayo war qorgaaga tiirso meelaha loogu talagalay la joog markana dibadda Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka dagaal dhanka dhaqaalaha uu ku qaaday Mexico Ruushka ayaa wajahayo dhaqaale sicirkiisa aad u sareeyo tan iyo burburkii suufiyinta 1919kii cunu qabteen heerkeeda sareysa ayaa la saaray suufiyinta taasi oo ay sababtay in dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhac ku yimaado taasi ayaa loo soo weynayaa duulaanka uu ku qaaday Ukraine guud ahaan wararkii dunida intaas ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero aniga Zakariya Usmaan Cabdi Soomaali ayaa idin soo codsinaya guux ayaa soo saaray dhanka kamerada waa AC intan ku kulmi doono warkan kiis xiga waa Zakiy Bahdi si tudulne sida ay nabadgelyo